شهر وثمان او ناقص او مركز مش اول كده كو آدم تان هذا مركز فيري تنبيهن من انقضى حيضها حيث كده قبل يوم قاي لعارض بقول قاي واحد يمين فلو ليك بيه ولا حنجرت لكن واحد يمين بحبا يمين ده كبر كستاء وحاس دوين كاستمارة سب بدن ام بدن قبل بدن وما في دت كاست بدن هوا وبنادين اما قدبه وحاس دوين كادبات اي ابوره لي غاس اسكا سوده اما ليك يوغو ايور اسكا وتغاي وليك دم بلغه ليك مركا تسببك احكامتي والغسيه تر ميل هرر كو سومر هداي كوارو دواء استعماشو ودواء استعماشي دراد ديك او غيماد سو دكتور haddii dhaco oo markay daawada isticmaashaa meeshii bilowba dhiigu ku dhici jiray oo saddexdi bilood ama labadi bilood markuu dhacayaa waa la taxgelinayaa dhiigga umba istibaarta la siinayaa ama soo degdego ama haddii dhaco marka gabadha haddii dhiiggeedu ko la caaridan buu u gaay wax yimid ka xidhaa in weeye haweenku inta badan qaybaha ay badan yihiin inta ilmuhu nuugayaan ma dhiiga xayid ma helaan gabadhii waa la furay ayadoo ilmihii nuuga hayaan ayaa ilmihii sanad iyo sanad iyo barba iyo nuuga hayaan dhiig ma helayso wilicadadi bay ku jirtaa ninkeedi waa ridciyeysan kartaa hadday ridciyo tahay ayadoo way ku yeelanaysaa biilkii iyo xuquuqdii iyo gurigii iyo inta aysan dhiig helin saasay noqon la caaridan ka ridaacin aw nifaasin baa hor istaagay nifaas baa hor istaagayoo dee lixdan beri ama afartan beri oo nifaas ahaa dhiiggi ka hortaagan aw marad xanuun baa dhiiggi usan la imaaneynin day hadda tasbiru way samrin xataa taxriida ilaa ay xayso ayay samraysaa oo fatxdadu markaas bilaqraai bay kucunta tirsan aw xataa tabluqa bayay samraysaa inta ay gaarto sinal yacsi da'dii haweenku ka quusan jireen dhiigga ilaa ay gaari waa arrimaha meelaha ugu axkaamta ugu dhibka badan oo fatxdadu markaas bilaa shur bay ku cunta tirsan walaa mubaalaata buu ku jiri biduuli mudat alintidaari muddada dheere ay sugayso waxba loo habayeeli maayo wa in qadaca marka hadduu go'o laa licilatin sabab uma go'inin oo tucraf loog yahay fakal inqidaaci buu xukumka kala mid yahay licaaridin cala aljadiidi asagoo shay caarid oo isticmaashay ama ridaaq oo kale la go'ay buu la xukum noqon fatasbiru way samrino xataa taxiida u qiyaasa ilaa ay ka hayso ama ay ka quusato arrintaas marka waa arrin aan lahayn meelaha ugu adag tahay axkaamta weeyaan marka fiiri wa fil qadiimi madaahibtu way ku kala bedbedelan yihiin marka qowlka qadiimka maxaa sheegeena tatarabasu way sugin tiscata ashhuri gabadhaas sagaal bilood bay sugin كو ومدة حمل أغالبا وبعدها مركز سجال بلوضة ميستي تعتد بثلاثة أشهر قولك قديم كساسو لي انت أورك إنه كتير تيرين وسجالك بلوضة هرت هسوك قبلنا هريني قولة هان تيرت هذا نبي جيبي سبب أن شو تسي مركي لفرو مركي أي سجالك بلوضة ميستو صدح بلوضة هدنا oo salaasatul ashhurkii weenweenka aan dhiigga lahay ku cidtirsan jireena ha ku cidda tirsato sanadna isku noqotay soo maa gabadaa markaa ninkee dhibitaan guursato buu leeyahay qadiim wahadaa muwaafiqu liqowli masala biimaam almalik ou leeyahay tasbiru way samraysaa sanatin baydaa sana ay dhiig ka khaali tahay ayay samri qowl kale oo qadiimkaas ka mida wuxuu leeyahay arbaca siniin oo akthara muddat alxamli bay samraysaa sugaysa uurka maxaa ugu badnaan jiray afar sana soo maa afartii sana isugu markay afartaas sano joogto bis waa xaqiiqa inaan gabadha uurkeedu khali yahay markaasay guursan kuwa kale qowl kaleo isla qadiimkaas isaguna meel kale kasoo gala wuxuu leeyahay maya ilmuhu intaa ku dhaqdhaqaaqa lix bilood soo maahan oo inta ku dhasha ugu yar sitatu ashhurkaasay sugin markii lix bilood ilmo rasmi caloosheeda uu ka muuqan waayo way iska guursan buu leeyahay adiga marka markii hadda lagu weydiiyo lagu yidhaahdo haye gabadhii waa la furay
waagii hore dhiig way lahaan jirtay, haddana dhiig ma leh. Dhiiggeedii waa go'ay oo caarid, waa iska go'ay dhiiggeedii. Maxay sameyn gabadha? Qadiim baan ku xukumin oo oran maysid, waxa weeye gabadhaas 9 bilood bay marka hore sugeysaa, marka dambena 3 bilood bay gadaal ka raacin, sanadkaas ka bacdina ha iska gursato, ma oran kartaa. Laakiin waxaad samayn kartaa haddaad faqiih fiican tahay inaad tiraahdo xukumkaas rasmigiisu waa inaad sugto ilaa ama aad dhiig ka helayso ama xaalatul yaasi aad garto, waxay doontay horta adeegsan kartaa. Haddii markaa daawo cunto si dhiig uga yimaado waa okay, haddii dhiig u yimaado dhiigka waa loo xisaabaya. Ha, si dariiqa la dariiqa isaga keeni karta, way isticmaali kartaa sharciyad. Markaasaad ku oranaysaa haddii ay waxaa la yiraahdaa qiilalba waxay leeyihiin, la oran kara gabadhu way iska cuskan kartaa, sanad bay masalan ba sugeysaa, sanadka bacdina way iska guursan, ayo asagoo markaa qofkii xaqabsado. Laakiin adigu uma fadwoonaysid, waad u sheegi kartaa inay jiraan qiil sidaas leh oo qofku qabsan karo. Laakiin inaad tidhaahdo xukum ahaan adigu aad ugu sheegto, waad u fadwoota maya. Ilaa fadwadu shardi bay leedahay, fadwada xukumka mujmaca mutafaqa ama raajixa baad fadwoon kartaa, haddaad qaadintaana aad xukmin kartaa. Laakiin aqwaasha waaweyn lagana rajaxan yahay, qofku camal fal buu samayn karaa, bis waad ku camal fali kartaa, qof ahaan baad ugu camal fali kartaa. Qofkii ku camal falaya haddaad ku intilahaysana waa laa baasaan la yiraahdo. Walmudallaqatu leh matniga noo wad, yaasigaasu waa meelo badan oo waxaa la yiraahdaa sida qaalibka ah, inta haweenku dhiigga ku gooyaan baa loo fiirin, wax xadidan oo uu leeyahay ma jiro. Inay naagtu marka qofka dowro ay noqonaysa aisada. والمدلغة